odayaal siyaasiyiin xuqaal isimo waxgarad iyo aqoonyahan maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Kafi ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyay xilka cusub uu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Siciid Sulub Maxamed oo kamid ah siyaasiinta rugcadaaga ee ka soo jeeda gobolka Togdheer odayaashaasi waxgaradkaasi oo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyay jagadaasi ayaa waxa hadalladoodii kamid ahaa sida tan waxaan muqyo miisaan la hambalyeeyay uga diray iyaga ogaadin wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu ee uu u gartay wasaaradda culus ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu culus ee afarta wasaaradooda hadday tahay maxay tahay xanaanadii hadday tahay xoolihii hadday tahay kalluumaysigii waa inta qaran ku nool yahay wasaaraddaasi wasaarad meel iskeedu fudud yahay ma aha madaxweyne haddaanu nahay shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo cuqaashii gobolka Togdheer weliba hayaryays haddaanu nahay madaxweyne waanu kaaga mahad celinaynaa waa maxay hayti qabiil ahaan iyo gobol ahaanba madaxweyne waa kaaga mahad celinay magacaabistaa culus ee aad samaysay ee ka fiirsashada leh ee aad moodo ee soo rabantay dowladdii soo rabantay aad moodo aad iyo aad baan madaxweyne aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa waa soo dhaweyna wasiirka waa ku faraxsannahay waa wasiir u qalma wasaaradda loo magacaabiyo qaranka kan maxay haytay haldoorka looga dhigay wasiirka cusub ee Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilka Siciid Sulub hambalyadiisaan isugu marka hore hambalyo waanu leenahay Siciid Sulub waa ninka Burco isagoo wasiir Soomaaliland oo dhan ah waa ninkii Burco sugaysay shaqar badan oo Soomaaliland ka baxaysa yaa hadduu Burco noogu yimaado insha allahu tacaala uu wax badan ka taraya waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay wasaaradda xoolaha xanaanada kalluumaysiga oo wasiirnimada khibrad u leh ayaanu hadda kusoo dhaweynaynaa in lagu taageero loogu muujiyo wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed in beeshu ay taageero u muujiso ayaa laysugu yimi waxaan leeyahay Siciid Sulub waad kugu hambalyeynaynaa kursigaa lagu magacaabay iyo madaxtinimada aada iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa dadkaasi wuxuu soo dhaweynayaa Siciid Sulub Xuseen oo aa ninna loo sheegay Sulub Maxamed Xuseen oo ninna loo sheegayn waayo aragnimadiisa iyo agtinimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dowladda qaliyo soo dhowaalay Siciid Sulub Maxamed Xuseen waxaan leeyahay madaxweyne geedi socodka siyaasadeed ee aad baryaha dowladda ku waday anigu aad baa kugu hambalyeynaya haddaan ahay caaqilaada wasiirada cusub ee aad keentay ee uu yahay madaxda Siciid Sulub iyo ragga kale aan la magacaawdaba ragga kale waa rag aqooniyahana wax qaban kara intaba waa hambalyeynaya taama intaasuu leeyahy inuu wax weyn ka bedelo oo dadka iyo beelaha iyo dowladda soo dhaweeyana waa filayna dee wuu mahadsan yahay madaxweynuhu ninka uu magacaabay madaxweynuhu sameeyey wuxuu sameeyey golaha wasiiradii xukuumadiisa gaar ahaan waxa looga isugu nimi hambalyada siyaasiga caanka ah ee Siciid Sulub oo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub runtii waa nin saameyn weyn oo siyaasadeed kula gobolka Togdheer waxaad ka arkaysaa ragga halka isugu yimi ee mucaaradii maxaafid bale 97% dadka ku nool Burco taageer ka haysta runtii aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaya cabdillaahi daahir xuseen ninka leedo la tiriyaha madaxweynaha isagana waan hambalyeynayaa axmed jaamacadeen axmed digiro telefishinka qaranka Soomaaliland Burco.